بسم الله الرحمن الرحيم waxaan rabaa inaan warbixin yar ka bixiyo kiis ka dhacay Elborka aadan cade shalay oo taariikhdu ahayd 19kii bisha 12aad 2020ka abaaro 4 saac iyo rubi oo ah xilliga soo caga dhigato diyaaradda Turkish Airways rakaabkii ay siday diyaaradda Turkish Airways rag ka mid ah oo Soomaali ah iyo waxaa is-afgaran waa dhex maray kuruugii diyaaradda rag ka tirsan dagaalkii dhex maray aawgiis waxaa loo yeeray ciidanka booliska Elborka waxaana meeshii dadkii rakaabkaa saarna qaar ka tirsan iyo kuruugii ay is-gacanqaad ku sameeyeen gudaha diyaaradda kuruugii mid ka mid ah oo sheeganaya dhibaato ayaana loo soo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho rafaatana la siiyey sida waafaqsan shuruucda ciidanka booliska Soomaaliyeed markii la waafajiyey isbitaalka dadkii gacanqaadka sameeyeyna oo 5 qofood ah waxay ku xiran yihiin xarunta baarista dambiyada ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybtiisa airborka aadan cade iyo qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa nimankii eedaysanayaasha ahaa iyo dhibanihiiba la soo wareegay waxaana la geeyey xarun caafimaad waa caafimaad qabaa uu fiican yahay walow baarista kiiskan ay saldhig u noqon doonto cadeymaha laga helo isbitaalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee eedaysanayaasha ahaana waxay ku xiran yihiin hoggaanka baarista dembiyada waxaan u xaqiijinayaa in kuruugii uu caafimaad qabo fiican yahay cid alaala ciddii xadgudub samaysana uu xaq loogu leeyahay in laga qabto muwaadin kasta meel kasta ha jooga wax kasta diin kasta ha aaminsanaado nooc kasta ha ahaado ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay xalinta khilaafaadka bulshada tii ayaana socota waxaana wadnaa baaris wixii ka soo kordhana dib ayaan idinka soo sheegi doonaa aad iyo aad u mahadsantiin si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.